شرقدونك قلها وكيل هذا يحبنا إحنا دبنا هذا قلها يلكن فردي أدبان دي سلام يا أنا يمكن يدوكوا سو قبينا إن ميسانية دي 2017 كا أوكا كابن دولة ده دحق هي هذا ماذا حبنا دولة ده هوسة يدخل قداقها عالمي قاه يدخل مشروع أمامه وين تدشينتا وحي ميسانية دني دارت هاي ميسانية دي سنة كي هوري أي كاكورا داي تدبي يلواتن يبد برسنتيج بي تيو هوري كبادن تهاي وحاكالو هاي أدها قار كل دحشي رأود أكو أرك دون تنبوغ اللي دي سيي إن ما دام عيدو شرعية دي بي اف ام كينو يدون كناسي حسين لدقن قليي وحي كانتين لعقيه أي ويل بانكيو دق بحياشو أي أول توس وقوس شو بيتيرين ميلها كاليني مساردة مالية دي صامرتو مركا كاب بي اف ام كيو حد كاركي دون تانيني مساردة مالية دي أفر مليون دولار كوتيران إن اس دي اف تو وساردة إن قرشين تسديد مليون كوتيران وساردة إن فاير منتها يانوي مليون يديرات بو كوتيران kala lacagaha si imka toos waxay u soo mareen wasaaradda maaliyadda waxaan ku soo dhacaan waxaan saxeexaa in xisaabiyaha guud iyo xisaabiyaha iyo maamulka in lacagta ee wasaaradda maaliyadda iyo agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda iyo kolba wasaaradda lacagta u socoto miisaaniyadan waxa ku dheerada sanadkan marka aad aragtaan horta waxay maraysaa marka la isku geeyo waa 2,175,104,355,662 dollar ahaana waa 326,000 dollar 517,398 waxa xoog la saaray sanadkan aad arki doontaan inay ku qalabka iyo saanada ciidamada dalka ee kala duwan kharashka doorashooyinka oo iyadana aan markii aanu shirar la galay qoloyinkii daaqbixiyaashii waxaad moodaysay inaynu ay ka yara lacagihii hore ka baxay ku xisaabtameen oo ay yiraahdeen lacagii baa naga yaraaday marka waxaan ugu tala galay in doorashooyinka hadii lacag laga waayo in hay'adaha ama daaqbixiyaasha inay dawladdu madaxa ku qaadato 10 milyan baa iyagana ugu jira waa kharashka doorashooyinka iyo kaad bedelka kordhinta mushaharooyinka shaqaalaha dhan iyo ciidamada oo 110 la kordhiyay sanadkan waxa kale oo ku jirtay yana ictiraaf raadinta oo yana aanu 2 milyan oo dollar ugu daray abaaraha ba jirta oo yana 2 milyan lagu daray mashruuca dhiraynta deegaanka oo wasaaradda deegaanku iyana way ku jirtaa iibka kharashka laabka biyaha waxaa jira laab biyaha oo qulama ahay waxaa sanadkan lagu daray miisaaniyadda warshado badan oo biyaha sameeya jira imika biyahan aynu cabno dabeedna waxyaalo xanuuno yaryar oo berigii horaan soo badan jiray markaa waxay soo codsadeen in laab biyaha lagu baadho iyo cuntooyinka iyo dawooyinkaba lagu baadho lakeeno kaana lacag baa ugu jirta aduu 1 million gaadhisa diska iyo dayactirka wadooyinka dalka dhismaha guriga martida ee boorame guriga martida ee boorame sanadkii hore bilaabmay dhexdu ku kala go'ay isna intii ugu hadhay baanu sanadkan ugu daray dhismaha MCH-yada uu madaxweynuhu dhagax dhigay dhismaha goobaha debdemiska boorame burco iyo wajaale dhismaha garoonka cusub ee shulaa stadium dhismaha guryaha macalimiinta macalimiintana sanadkan waxaanu ugu talagalay in marba village macalimiintu leedahay la dhiso ka sanadkan 500,000 baa ku jira in macalimiintu guryo loo dhiso dhismaha goobaha kalluunka
dhismaha rugta kutubta ee boorame dhismaha rugta kutubta ee berbera dhismaha jeelalka burco jeelka burco dhismaha xafiisyada wasaaradda waa dhismaha maaha waa dhammaystirka waxa noo socda xafiisyada ee wasaaradda maaliyadda wajale oo dhamaad maraya berbera oo dhamaad maraya iyo burcon iyana bilownay markaanu bilaabayno dhammaystirkoogii dayactirka garoonka kubadda kolayga ee timcade sanadkii hore konton kun baa ugu jiray dabeedna markii la yidhi hala dedo garoonka basketka lagu ciyaaro lacagtii way leekaan weyday dabeedna sanadkii way ka dhacday sanadkan baanu ugu daray markaa lacag ku filan dhisaankay keeneen daryeelka iyo dibudhiska iskuullada dalka iskuullada cusub waxaa dhisa hay-adaha laakiinse iskuullada dayactirkooga iyo dibudhiskooga iyo iskuulladii hore dhisnaa waa in dib loo hagaajiyo wasaaradda waxbarashada shaqo ku leh iyadana markaa lacag baa loo geliyay iibsiga qalabka caafimaadka iibsiga gaadiidka dabdamiska iibsiga gaadiidka iyo qalabka xafiisyada wasaaradaha iyo hay-adaha kaalmada madxafka sarya saryana waxa weeyaan madxaf ataa snmt iyo wax lagu oo halkan ka furan isagana lacag baan ugu darnay sanadkan kaalmooyinka agoomaha kaalmada ururka sanadkan waxaa ku dheeraada intii hore way ku jiraan soolja way ku jirtay waxaa ku jira naafada sanadkan laakiinse waxaa ku dheeraada kuwii hore kusoo waxaa ku jira wanaag fariista iyo xumaan reebista waxaa sanadkan laakiinse ku cusub ururka dhakhaatiirta iyo kaalmada dallada dhallinyarada ee soonyo iyo mashruuca xanaanada xoolaha intaasu ka koo wixii dheeraadii ku jiraay sanadkan inta kalena waa sidii hore markaa waxa weeyaan waxaa ku jira oo lacagaha sanadkan inagu dheeraada dakhliga soo gelaya oo isagoo aynu January filaynaa 10 million oo DB Worldku ay entry ticket ku bixinayeen iyo 2.5 ah kiradii dekedda intaasuna waxay ku jiraan dakhliyadayna soo gelaya sanadkan haddii alla yidhaahdo aynu filayno January oo budgetka ka muuqda waxaa kaloo aynu filaynaa waxaanu samaynay sanadkan waayo xoolihii waa ka yaraa insha allah waxaa laleeyahay xooluhu way iska hagaagayaan oo ilama hayna joojinay laakiin hadday dhacday inay joojiyo waxaanu sanadkan bilownay GST ama VAT waxa la yidhaahdo waxa weeyaan koobka shaahaba wax yar baa saaran oo ay counterka lacag dhigayaa aan u keenayna dabeedna waxa weeyaan shay wixii la iibiyaba GST-gaas wuu la soconayaa waa goods service tax ama kii ahaan jiray value added tax kii ay adduunka oo dhan ku shaqeeyaan waxaa dhaqan gelayaa shuruucdii aada halkan ku ansixiseen oo runtii inoo soo jiiday in lacago badan oo qalaad ay ku soo dhacdo wasaaradda maaliyadda JBLG-gu isna CDC buu soconayaa SDF-tu mid walba waxay idinku qoran tahay buugga sanadkan wixii ay bixinayaan intaasaanu idin haynaa insha allah wixii dheeraadana kulley qolada wasaaradda wasiir zamzam cabdi aadan oo ah wasiirka wasaaradda maaliyadda halkan anigoo ku hadlaya afkeeda waxaan idin soo gudbinaynaa anagoo ka duulayna qodobka 9-aad islaas 96 iyo xeerka maaliyadda qaranka isla markaana ah tixraacayna qodobka dastuurka 15-aad baragraaf 1 sida uu na farayo intaan idin soo gudbino miisaaniyaddii qaranka waqtigii loogu talagalay miisaaniyaddaasi waxay ka kooban tahay miisaaniyadda dowladda dhexe miisaaniyadda hay-adaha madax bannaan miisaaniyadda dowladda hoose dakhliga deeqa caalamiga ah dakhliga mashruuca maamul dejinta miisaaniyadda dowladda dhexe waxa weeye 1 trillion 553 billion 204 million 022,000
هيدا ما له بالان اللي هو 3.338 billion and 338,532. دولة ده هو حكا كومنت 208,570,000,000. دخل يقدر يقع عالم يقع يروح حكا كومنت 97,268,000,000. دخل مشروع عدد جدا بابل ده جدا حكا كومنت هاي 12,722,000,000. دخل يقدر يروح كايما يا كاستمر عشورها بريقة إسكارسيتا اللي سبب ده كلاس قد كده كده دوريها دولة خاصة. 50% كاب كا معلنتا كلامي سك بيرها كريدة محشرة الدخل جه هيدا هم ده حبنا الدخل جه دولة خاصة إيه 2% كقبل الله بري الدخل جه فيو ليفيجا الدخل يا دقة عالم جه سه توس كاينوي ما تسه سبلا دفون فانكا إيه مشروع أمام مدرجة دولة خاصة تي بير تي الدخل جه ميسانة دولة كل تبغى كقومية جودهان ما هو هو دنيا لبتريليون 175 billion 104 million 355,000. Oh, dengan tadol, kamu kalau ego 362, sedap bokolnya lebih elok dan million, siapa bokolnya tu tuh pembangkok, tadol kamu mereka. And saya juga tergelikan tafsir sih semua hakek kamu terus terus kau koran, lahui tadolat dah, tadolat dah hasil, dekat dia berbeza pangkar dah, wakar dah biha kebili, wakar dah biha harganya, wakar dah biha berawa, wakar dah nafat wakaran ka. وسارد الدولي سهود وسارد بيها برا وكارده هلاي كبر برا وكارده بيها بورب يدخل يدقع على مجاي مشروع هذا تبزمز. واحد مدرياش يقوله وكله كعوض صلينا مرقى سواق خلق الميزانية أو سي ترحم سي ولاكسن أو تهدي في رمضان يدل البدن لقليه هنا نصوا عسان نجوي دي سوي حس على أن ديارنا هاي وحن خلاص ربها هنا نسيسان دلال كيما وشروع ضئيو وحيابها أيوب بهن تهاي ميزانية دل أنت اللي مصوا صار يكره دولة دو حكاك وما تيسد عسكتر وحوي وفرنتي شرعي دجنتي يتوليسي لغان سيجيكي يدين كيو شرعي دجنتي وحن دون إنا دلال كيما وحن دون إنا قعنتينا وحن دون إنا إنا اللي قرب ساكتان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.